محمود عبد الله عانا نوغ مدحوين اكو حكين كمامبر كخاتما يا وحا وكو ايدي مدحوين بيحي انو كعقا جيدا يو فلين تهشي سيدي اي سوماني لان لقا شي مامل كاسي كاسو ساندكو هراي دين عيادو سر رسمي او كلا سهدين مغالا دا عينبا سوغو هوسا كحريقين اني كفورسنين اني خاتما قو ان دمت دي بسكولا نقطو وحاد مودا انو كعقا جيدي مركو حلقا لوليغي مدحوينها نصب ام وصبه الرتاس waxay ka dhacay qowday oo ila hadda aan laga haynin anagu hadda reer qaatubnahay waa hore uga hadalnay hadda la ka hadlay adeera waxay ka dhacaynaadahay waa dawladda Soomaaliland ee uu musabbihi hoggaamiyo ay ka fadhida haye oo arintaas ay ka joogsatay xaqeeda hadda qaatubo wada hadalkii meesha ku seexday buu noo taagan yahay waxay ilaa maraysaa dakhli wuxuu hadii ay dhaqaaq weydo qof waliba taru yeelayaayo wuxuu noqonayaa meeshu u tashalahaa ayuu u jeesanayaa hadalada laakiin dhinaca dawladda Soomaaliland ayay dhaqaaqi ka fadhida oo aad moodaa in aan baraan laga geliyay dawladdii hore iyadaa arintan la jaanqaaday ee filay dawladda laakiin arintan isma xayay badashay laga sugayay inay iyadu dhaqaaqisa waa dawladda Muuse Bihi Muuse Bihi ina waxa laale iyo wuxuu ka dhaqaajiyay male arintaas waxay ka fadhida waa dhinaca dawladda kulmiye ee uu musabbiixu gaadhay adeer oo musibadu waxay inta ay fudud tahay la qabtaa haddii ay ka qaado lama xirin karo waxaan qabaa haddii waal wax lagu wada qaybsan adeer oo ninne kulay inuu qoyay sidoo kale maayan qabaa nuu buuxi dadkiisa iyey meshay shabaha soo leeyay tani dhinaca kalena waxa uu caanan uu ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland inay siyaasadeysay wax u qabashada dadkii ku dhaawacmay ee colaada labada beerood ku dhaxmartay deegaanka Dhuumaya ee koonfurta gobolka Sool ee adduunka waxa la yiri ninka waranka kugu dhufta iyo kugu luxluxa adeer oo kugu luxluxa waa la reeray islay waabay fileen warbalxada oo jannada intaa leh annagoo Soomaaliland sheegaynaa annagoo Soomaaliland sheegaynaa digbaxayagii markii diyaaraddii dhiigga dadka lagu dabar lahaa oo dadku loo soo qaaday in dhaawacii lagu qaado dhiiggii baxiina lagu joojiyo dawooyinkii ayaa dawladda Soomaaliland diiday inay kasoo degto oo ay siyaasadeysay waa naga xamar waxna nagama gelin laakiin dadka la daweynaya waa dadku dhashay dalkan dawladdii laga rabay inay iyadu caawiso oo soo gurto oo keento dhaawac hargeysa ayaa ka sii xato diiday xataa in dhiig la siiyo haye waxa ku cad inay dawladda Soomaaliland aanay doonayn wax walaal iyo wax meesha nabada ee ay doonaysay oo dadku wada dhintaa meel waxay ka baxdaa diiday dhiig la joojiyo adeera waxa weeye meelaha wax ku doonaysa inay dad kale baabaan aanan ugu xunnahay dawladda Soomaaliland wada hadal baan noo dhexeeyey wala xigtaanu nahay wiil yar tiyaar u ahayn laakiin maanta waxa noo cad in ay tahay sheekadu sheekh aad ufud iyo meel xun iyo hadda taway maxmuud abdullahi cali aan nuug waxaad ku sugan tahay madaxweyne kuxeenka khaatib waxaad haata ku sugan tahay london arrintuna waxay ka dhacday Sool sida aad sheegayso gaar ahaan wadanka ayay ka dhacday marka sidee ayaad ku xaqiijin kartaan in Soomaaliland gaar ahaan xukuumadda Soomaaliland ay arrintaas hor istaagtay in ay laascaano diyaaradu kasoo degto yaa idin xaqiijiyay adana waa arigu dee waxaan ka dhashay laascaano anigu yahay anigu waxaan ka dhashay laascaano aniga ku hadlaya gurigaygii weeye laascaano dhibana iyo dhaawacmaya waa kay kan dawreynaya dhaftarka jooga waa kay gurigayga markaa imika guriga wax ka weydiiyaaleen dee waxaan filayaa jawaabtaasi male waa nin gurigiisi aad weydiiso tiri ka waran caruurtaa iyo xaaskaagi ma laascaano waa arigaale anaa u dhashay dadkan dhintay iyo dadkana waa aniga og dawladda Soomaaliland baa diiday annagu hadaan khaatubannahay arrintaasi weyna taabatay maxamed xasan daacad sab tv hargeysa